تعتمد على اصحابها مثلا. dawadayaal kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan idin soo duubaynaa muuqaal aan ugu talagalay xaflada ay dhimmeega iyo sida magaalada Hargeysa loogu diyaargaroobay. Maalintani waa maalin qaran, laakiin sidoo kale waxaa jira maalintan ganacsi aad u ballaaran, isla markaana ay ka faa'iidaystaan bulshada qaybeeda kala duwan. Magaalada Hargeysana mid dhaqdhaqaaqeedu aad iyo aad fiican yahay. Muuqaalka saasuma idin soo duubaynaa, sida ay la socod wanaagsan channelka hadduu kusoo gaaro subscribe saar, haddii aad kulan noola joogtaan la gara aad iyo aad buu mahadsan. واو على ما تسمى لا بدي من اسم حدا عيد مبارك بالله سنة قرو وانا اكسب مالله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كان مسد سينسا يا كان مسد سينسا كاو عن سينيا توما سينيا شريا توما سينيا توكرو شيل مات سينسا اه عاد يا دوما سنتا عاد دوما ست ايوه قدر محلد ilaahay ba barakeeyay aydhimeyga waxaan leeyahay traffic inuu noo soo dhawaado insha Allah ka waransaa lagaaga iibsadaa la ma moogaanina dhamaan dawadayaal kana waa mid ka mid ah dhalinyarta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee halkan ku sugan isla markaana shaariica kaga iibinaya baabuurta iyo dadweynaha maraya calanka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku dhawaaqay oo ku codeynaya sidii looga iibsan lahaa calanka si isna dakhli uga helo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay mudnaanta u ahaato si soo baxa iyo dabaaldegga iyo diyaar garowga 18 kamay daawasho wanaagsan baad leedahay saaxib calanka ku iibinayso bal intaan oo dhe layal kuma iman dhiig baa u daatee xinjiraana loo dhuray aasaas waa kamisoo saaxib soo socda ma fahanta waa saarantana sameeyay 18 kamay inay ka qayb gali doontaan ma lahayd taa waa noo jeeda oo saaxib ha magacaaga saaxib sidiiq walaa saaxib sidiiq oo calaamanta sa lagaaga iibsada ka war niyo calaamanta niyo kuu soo sameeyay ba saaxib wax xun bay sameeyay niyo way qaliyeen de calanka oo waxan ka dhigi lahaa free ba ka dhigaa dadka oo siin lahaa oo siin lahaa dadka free ba ugu dhigi ma sha Allah laakiin si fiican ma loo iibsanayaa ha si fiican ba loo iibsanayaa walaal 18 kamay hore iyo kan labada wadi iibinaysaa laa inkastoo aanu magaalkan barigaas ka maqnaa aan meel ku maqnaa oo dumar kale iska maqnaa aan tan ma ka soo qayb galay laakiin meel aan ka daawanay marka ma sha Allah maantana way aad bay kugu fiican tahay inaad calankaaga ku iibinayso magaalada Hargeysa calankaygi magaalada Hargeysa ku dhex iibinaya sida loo iibsanayo doorkan ka war wallahi si fiican dadku waa la wada iibsanaya calanka calamaantay rag gacanta diibinaysay waxaan arkayadoo iyagoo khamaara iyagoo face mask iyagoo abaayada laga talay iyadoo kuy baabuurta sidoo kale jeenqaar loo sameeyay adoo intan u badiibinay maya halkan bay yaala meherdi waatan waa ku dhawaay ma sha Allah store bad leedahay store baan lahaa kulba wana sabax markaa dhamaada aad baan kugu mahadcelinaynaa anaguna aad iyo aad bad mahadsantaa sax dawadayaal imisa waxa joogna khayriyad ayaan joogna halka waxaad ka muuqataa diyaaradii soo riday 91kii markii qarnimada Soomaaliland la soo celinayay waxa u tahay astaanta ugu weyn ee lagu xusuusto 1991 isla markaana qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland la alxamdulillah maanta wada aragtaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland nabadgelyo iyo horumar ka jira maalintan waxa noqotay maalin ciideed oo ay dadka Soomaaliland oo dhan ay u dabaaldegaan isla markaana dhaqdhaqaaq fara badan iyo magaalada Hargeysa soo wacmirantay aad moodaysid ciidii oo kala moodaysaa ciidii aan soo dhaafnay kale salaam aleykum aleykum salaam tulaab magacaaga maxamuud baale dholaal maxamuud aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa waxaan ku nimi adigoo calaamanta jamhuuriyadda Soomaaliland ku iibinaya shaarci kamid ama darar kamid darqiida magaalada Hargeysa ka waran calaamanta lagaaga iibsada calaamanta aad baa walaal noo laga iibsadaa xuskan 18 kamay inagu soo foole iyo kii hore labada wad iibinay Soomaa labadaba waan iibinay ebuu suuqu xaamiyo calaamanta si fiican lagaaga iibsada buu ka dakhli badan iyo ka socod badan yahay insha Allah ilaahay ku barakeeyo muwaadinka reer Soomaaliland ee halka calaamanta ku iibinaya waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan reer Hargeysa ogaada calaamanta iibsada ku xidhnaada meheradiisa baan leenahay aad baan kugu mahadcelinayaa way waa maasati shukra idinkana aad baan ku mahadcelinayaa hayo walaal Hargeysa gaar ahaan khayriyadii jamhuuriyadda Soomaaliland
وحالك اللي تهجني دلير آدي آد فربضن أو كقنا عسنا يا استمر كان يبين يا علن كي جمهور الشمال لان يضع استعما آد فربضن لو سمي استعماها علن كاي كم يدين على مانتي لوجو تلاقي ودون كلاجا لو كوي بابور تا دلادو لوجو تلاقي إن بعد كلاجا هرسل مانت تدي تمان كمية حس كقنا كي جمهور الشمال لان سيدو كله وحي يبين يا على مان لوجو تلاقي ديكوريشن كبابور تا صاحبي هل كنا نشوفنا وبنك دحور تي سي هل كان واحد يقول شيء بورد هذه يا ذوين ويكون صورين هين دل دبل دقي يحس كستيدي تمان كمي يو نصور كيم مدح وين أقرن كتمرد سمال المدن موسى به عبدي أي هل كان كم مقدار دبل إذا ده يو آذو فربنا بهل كان سوي مادة صور ركوك على فيديو يسكت دوبا سيف في عم بهل كان أي دد كوكو فاكهة يستان هل كان عايقة واحد كم مقدار حرنتي فاكهة يستك أقرن كتمرد سمال لان دياردي أيضا أستان قرنا هل كان وخير يدي علمان آذو فربنا بلقي بنايا علمان تن أو أي كتر تشوف مسح حس كسيدي دي تبقى كمي دا وشون أحسن ما ندلنا أن دا وضيال وحنا نشوفنا ميت كم إذا لأن يرضى سوق أرجس ده حس كوي من الساعة على مضى يا أن يا وحنا لحد لا ويا جاك أما أن سيدا قامه كوفي هذه ماسك هذه كانوا نعمة أن تلاقيه يري راع أن ما دخل قلني لما أنا وحى يا قلب كي لو ترى قلني إن حفلة دايرين مي ولا جاك قبل كلام ما دعوة ولا مرتبة والله المرتبة ربح لنا السلام عليكم ربح لنا بقى علي سلمان علي ولا سلمان علي سلمان وسرو مرتبة قناة كيف فلوكس سرو أن كورن أن مانت أن توي جم حد ريمي سمعت واحد ريمي ولا على توي واحد ريمي أن فرحات عادي أدوين ما دام أنا ودي أرجعه من السدي توكي مي بس كستي توكي مي أنا ودي أرجعه منه واحد ريمي فرحات عادي أدوين وأنا لسوق هو بكرة كورن على بان سلك أي سنة على مانت يو ساعدان وحلا فرق قلبنا كده دونا دي من السنة على بها ولا سيف عم بلو يسني يا سيف عم بلو كنت يركرو يا وحن خوري بس يعني سيد اللي هوري لوحس ترى هاي الكوي أي الله حصة يا سنتك ما شاء الله ما شاء الله كورن يعني ما أنت وكلا يا ما أنت هراء عن حفلة دي عندي مجاني سودوين يا ما أنت محافظ يا ودحية وحافظ يا ودحية ما أنا والبا ما أنت كتمس ما البا ما أنت كتمس صار وحال صواب بدن أيضا تكيب سنة على مدى أيوسي سيد يركرو يا سيد تبغى كمي een marka maalba maalinta ka dambeeyso dadku isii farabadanayaan oo aad wax magaalo soo qalo wasiib sanaya oo wax qura calamada loo ibsanayo calamada kala duwan sida maaskaradaas oo kale sida een qubahlaha yar qortaas oo kale sida een daladaha yar oo kale sida koofiyadaha sida calamada waaweyn ee tooxidku ku yaalo oo aad loo ibsadayagana sida garamaanta magarada sayay een kala kale sida dokumeey qoriyeen een marka dhamaan waxa ku risi fiican loo ibsanaya ma sha Allah aad iyo aad u mahadsantahay walaal dawdeel halka waxaan kula kulmay Cabdi Xakiin iyo warna saaxiibanta aan oo ah mid asxaabtada kamida marka uu soo qabtay koofiyad buu siiyay wuxuu kala yiguu ku soo dhawayay goobtan ku yimidayo calaamanteeda iyo yaalamahayda inta alaabaad qurux badan biibiliya aan Cabdi Xakiin ma ka dareemaysaa maanta waxaan dareemayaa saaxiib qaali farxad aad buu ma dareemayaa waxay kaaga duwantay maalmihii kale aan aan dhimay u jirin maanta maxaa farq u dhaxay maanta farq weyn ma dhaxay maanta waayo maanta waa 82 kilay waa maalintii ugu farxadda badnayd yaani ugu farxadda badnayd aadiyad aadiyad salaam isni calaamada aadiyad wallahi boqolkiiba boqol ma sha Allah ismaylaha ku soo dhaqaa aad farnaba ka jira marka calaamanta badibsa markii hore maxaad u yidhi samayn kuma tahay maayo wan yidhi hore dhar wan yidhi laakiin calaamanta aad iyo soconayna ma sha Allah ma sha Allah ilaaha ku barakayo waa qayb ka mid ah ganacsiga madaarka soo si fiican u ka socda gaar ahaan calaamada aad u kala ibsanayo adduun ma damaad ku fiido nasiisayaan waad aad cad in aad ku fiido ka xanaad nasay ana ila hadno soo qabta laba calan aan qaybsano noocan soo qabta ha iyo kan waymsa waymsa qiimada lowda labadaas iskulaato kuna shilin ma siinaysa aad iyo aad ba maasta يا حفلة يا أسطاني حلي باو
dawadayaal halkan waxa nagu mid ka mid ah asxaabta ama dhalinyarta oo ku labisan astaanta ama qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta iska xidhay ilaa face maskii dalladii macawistii iyo garankii uu xidhay isla markaana uu xidhay alaabo aad u tiro badan oo ah astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhow walaal waan dhowaa magacaaga axmed xamiid cabdicaale axmed oo aad baan ku soo dhowaynaa si fiican baad ugu labisan tahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland astaantiisii ka waran 18 mees ayaa loogu dabaaldegay sidaa wax laydinka wallaahi 18 mees aad iyo aad baa loogu dabaaldegaya waxyaabaha aad kala idinka iibsada maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah calamaanta calamaanta haysaan waa ku weyn garamaanta koofiyadaha aad waxa uu leysida kuwa baabuurta iyo kuwa dadka wadiibinaysa haa labadaba suuq waa xaami soo ma waa xaami iyadoo lix shakaartanta waa xaami waa la kala laayay calankii jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyaro aad u fara badanna waxay bilaabeen inay ka bayac mushtariyaan si ay dakhligooda dhaqaale kor ugu soo qaadaan ilaahay idin barakeeyo nabileen ayaa dhalinyartan sida idin muuqata waxa u baxaysa heestii qaranka jirtan waxa ay ku yibinayaan heestii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinacan bay ugu baxaysaa sidoo kale calamaantii bay ku labisan yihiin isla markaana ay dad weynaha ka yibinayaan si fiican buu suuqooda xaamiyay aad iyo aadna waa looga iibsanayaa ilaaha barkeeyo waa nadileena yaal fuloogii quruxda badnaa aan maanta idinka duubayna magaalada hargeysa dhexdeeda u diyaar garowga jamhuuriyadda Soomaaliland 18 mee xiska 18 mee intaasaan kusoo gabagabeynna fadlan fiidiyoogu markii soo gaadho subscribe-ta like-ta iyo commentiga hanala dhaafina calamaantii waanu kula dabaaldegaynaa daawasho wanaagsan salaaddii baa la galay masaajkeenu aadaynaa waan salaamina dhammaantiinba.